kooxda daacish ee faraca Soomaaliya ayaa dagaalyahanno cusub ku soo bandhigtay dhulka Buuraleyda ee gobolka Bari. Dagaalyahamadani oo aad u hubaysan ayay kooxdu ku soo bandhigtay xeerada ku taala halkaasi, taas oo loogu magacdaray hoggaamiyihii la dilay ee Abubakar al-Baghdadi. Sawirro laga soo qaaday dagaalyahamadaasi ayaa muujinaya iyagoo tababar ku qaadanaya gudaha xeeradaasi. Sidoo kale dagaalyahanada ayaa sameeyay dowladus xoogan iyagoo xiran dhar tuuta, sidoo kalena uu u duubnaa wajiga. Kooxda daacish oo si aad ah ugu xoogan Puntland ayaa muddooyinkii dambe isbalaarinaysay, waxayna dhaqdhaqaaq ka waday Buuraleyda gobolka Bari. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayay sidoo kale ahayd markii ay soo bandhigtay dagaalyahanno badan oo dowladus ciidan ka sameeyay. Halkaasi daacish oo qatar ku ah amniga guud ahaan Puntland ayaa inta badan weeraro culus iyo dilal qorsheysan ka fulisay deegaanada maamulkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.